wixii maanta meesha ka dhacay iyo wanaagii iyo wada hadalkii horay ayaa madaxdii iga horeysana uga faallootay uga warantay hawl aad iyo aad u wanaagsan ayaa maanta meeshan ka qabsoontay hawl bilow ah ayay hawl bilow oo ma ekeen runtii hawl oo meel fiican soo gaartay ayay wakad meel fiican ayay soo gaartay inaha la sheegayna waa dhiman yihiin oo waa la sii wadi doonaa waa la sii dhameystiri doonaa haddii la yiraahdo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda mudane maxamed xuseen rooble oo runtii hogaamin iyo dulqaad maanta iyo dabacsanaan badan wada hadaladeennii iyadoo oo duruufo badan ay dalkaani meel walba ka xeeran yihiin haddana in la wada hadlo oo la wada fariisto oo laisu soo dhowaado way fiican tahay sida communique ka muuqatayna waxyaabo badanna waa laysku af waxyaabo badanna waa laga sii wada hadli doonaa hadafka ugu dambeeya oo la wada hiigsanayana wuxuu yahay dalkaani doorasho inay ka dhacdo waqtiga ugu dhow ee suurtagalka ay ka dhacdo mid maxaan ku idhahdaa raalli laga wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay ahaato mid u horseeda dalkan deganaanshiyo siyaasadeed iyo nabad iyo karaamo inay noqoto haddii alle iyo sharciyad xoog leh oo ay ka dambayso ka dhalato dowlad leh sharciyad xoog leh oo dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin caalamkuna uu ku kalsoon yahay haddii alle yiraahdo aan aad iyo aad u aaminsanahay in laga meel dhalin karo arrintaas la keeni karo haddii qof walba uu iska xil saaro oo ka adkaado hadalladiisa iyo in caatifadaha iyo waxyaabaha waxa laga hadlayo mustaqbalka ummadan waaye laguma go'aamin karo caatifad iyo qof maalin xanaaqay iyo qof rabitaankood iyo muxuu ahaay laguma go'aamin karo waxaan rajaynaynaa bisaylkaas siyaasadeed maanta halkan ka dhacay inuu sii muuqdo sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mabda'iyan in laysla qaatay qof kasta oo Soomaali ah oo wax tirsanaya wax qaba ra'yi qaba in la dhageysto lala fariisto laga qanciyo waxa uu qabo ama waxa uu laga qanciyo ee markaas aanu ku qanacsanayn laakiin ma jirto haddii la yiraahdo maxaan ku raadaay isjuubid iyo qasbid ama xoog iyo maxaan ku raacay colaad wax ku raadin intaba ma jirto dalkaani waa ka yimid waayi colaad iyo maxaan ku raadaay xanafta waayi walaalnimada isqadarinta istixgelinta suugaashaha jira ayaan ku soo caanmaalnay horay haddana waa ku sii caanmaali doonaa haddii la yiraahdo mar walba noo qoran dastuurka aan leenahay iyo shuruucda dalka ay leedahay wixii markaa aan aad u caddayn ama ka maqan dastuurkana wada hadal iyo wada xaajood iyo isqancin iyo wada ogol in lagu jiheeyo ayaa iyadana mabda muxuu ahay rasmi ah laislana wada ogol yahay haddii la yiraahdo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka ka jirta ayadoo la ilaalinayo dhammaan wixii xuquuq ah oo ay shuruucdaas iyo dastuurka bixinayaan haddana duruufaha jiraahay mar walba tixgelintooda ayay leeyihiin waana la tixgelin doonaa haddii la yiraahdo mar kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan madaxdii mas'uuliyiintii maanta halkan muddada dheer saacadaha dheer wada fadhiyey oo wada hadal ku jiray waxaan dadka Soomaaliyeed xariya iyo wanaag caawa ku seexdaano haddii la yiraahdo inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sidoo kale ku soo dhameystiranto oo maalmo badan oo qurux badan ay noo soo socdaan haddii la yiraahdo ilaahay ilinkiis mar kale hambalyaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh